أبين وناكسن صاحب يال دقيقة دي وجود دمبي وحي سوكر داي إلا يمانتي أيار ربا إنا دلو داق حالات ده رسمي قاه ديگان كمساجي على القدود تقيمه أقو عصلا اللوغ يستفريسيمه على الشباب يتلسيد أقوه وينا ديگان كرونرقود ديگان كآذن يبال ولا بدقمو أو قبل كشبالة دي حكا ترسن سيدو كلا محاك جير إن عيد مدي باش أبقى لغسو صار فرومها دقالك تاسي بدل كيدان لغو ريجي إذا ما دا كمان دوستو غرغر إيه دانب مدلا موقعالك مركو هرا لايك سار سينا شير غري أدبا ما سنتاه إنو كوب بلاونا صاحي بيال ديغان كي أحاج علي وحا غاري إذا ما دي أغوحو غنا إيه دولة دا فدرالك كترسن مدحويني حسن شيق أو آد أغو عروضي مركو واركي إذا ما دي كمانانك كونها إني قلي وايين ديغان كي مساجد علي قدود مدحويني حسن شيق آد بو أغو عروضي أنتاس wuxuu amar ku bixiyay in deegaanka aadan yabaal ilaa ee deegaanka masajid Cali Gaduud lagu soo afjaro muddo 3 maalin ah madaxweyne Xasan Sheekh wuu dhaartay wuu hanjabay warkiisa iyo meesha uu gaari doonaan arki doona madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadii komandoosta gorgor komandoosti danab ee Mareykanka oo diyaaradahoodii wato kulligood wuxuu ku amray inay gaaraan goobta masajid Cali Gaduud waxa haaj cali soo gaaray ciidamadii ugu badnaa galabta oo ku wajahan dhankaas iyo masajid Cali Gaduud masajid Cali Gaduud al shabaab fi gudud bay qodanayaan ilaa xilligan qayb kamid masajid Cali Gaduud ee joogan dhanka isgaarsiinta Hormuud ee fariisimo gaar ah guriyihii shacabka min guri ay yimiina ku xireen shacabka ay soo qeylinayo leh war hadaad soo gashaan waan la qarinayaa miinooyinana la ku xirey xaaladeen waa halis dawladdii laabta shacabka lagu cadaadina inay saameeyaan madaxweyne Xasan Sheekh aad buu uga carooday arintaas muddo 7 maalina inay qaadato deegaankaas masajid Cali Gaduud way u cuntami weysay waxaana amar lagu sii taliyay odawa Yusuf Raage inuu warcad u keeno 3 bari kadib 3 bari kadib hadduu warcad keeni waayo madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaadan doonaa go'aan kaas ka duwan sidoo kale sirdoonka qaranka oo uu hoggaaminayo taliyaha nabadsugida ee qaybtooda xuraanka ee saaxiibada caalamiga saacadihii ugu dambeeyay duqeymo culus ayay waxay la beegsanayeen talisyada waaweyn ee degmada deegaanka Noonurgood ee degmada Aadan Yabaal oo gobolka Shabeelada dhex ka tirsan ahaydna goobihii laga soo abaabulayay weerarkan masajid Cali Gaduud masajid Cali Gaduud haddii Noonurgood ee laga jilciyo Aadan Yabaal way sahlanaaneysa waa xaqiiqo duqeymo culus ayaa lala beegsaday saldhigyadii fariisimihii ee kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen goobtaas sidoo kale gaadiid qaraxyo waday oo Noonurgood ka soo bixi rabi una soo socda dhankan iyo deegaanka masajid Cali Gaduud ayay diyaaraduhu duqeeyeen daqiiqad walba diyaaradu way dul taagan tahay shabaabku hayaaban yihiin diyaaradahan xaqii ka yimaadeen yaa nagu soo diray waxaan ma arki jiray diyaaradihi Mareykanka waxay ahaayeen kuwa mar un target beegsado kuwa la hagee ahaan jireen maxay yihiin diyaaradahan waqti walba habeen iyo maalinba dul taagan oo duqeynayo shabaabka ayaabay diyaaradihii Bayraktar TB2 haddii Azerbaijan iyo Armenia dagaalkoodii wacdara ka dhigeen haddii gobolka Tigray Ethiopia wacdara ka dhigeen haddii maanta Ukraine wacdara ka dhigeyso masajid Cali Gaduud iyo Noonurgood iyo Aadan Yabaalna xaaladooda wax weyn ayay ka bedeshay xalay xawaadley sirdoonka qaranka oo xog helay kadib waxaa la garaacay la duqeeyay gaadiid qaraxyo waday oo kooxda Al-Shabaab ka keenay dhankaas shabeelada hoose una soo wadeen dhankan iyo Aadan Yabaal ugu dambeyn ciidamadii dowladda federaalka ee komandoosta gorgor iyo danab oo xaaji Cali gaaray saacadaha soo socda muddo 3 maalin ah oo madaxweyne Xasan Sheekh qabsaday warcad ayay ka keeni doonaan deegaanka masajid Cali Gaduud masajid Cali Gaduud la iskuma hayn doono way isku soo dhamaatay kiiskaas caawa la soo dhameeyay madaxweyne Xasan warcad ayuu sugayaa muddo 3 maalin gudaheeda masajid Cali Gaduud hawshiisa dhinac bay u dhici doontaa waa la iskala tegay waa la yiri iyo way tiri xaaladda rasmiga ah ee haatan deegaanka masajid Cali ku jirta waxay tahay in Al-Shabaab agabkoodii ka guran doonaan saacadaha soo socda maxaa yeelay ciidamada huwanta ah ee isgarabsanaya gaar ahaan special forces-ka oo danakan iyo gorgor iyo haramacad ee ciidamada gorgor iyo ciidamada danab oo iskaabaya oo diyaaradahooda caawinayaan ayaa geli doona saacadaha soo socda masajid Cali Gaduud war cad oo umadda Soomaaliyeed ku faraxdo war rasmi ah ayay ka imaan doon masajid Cali Gaduud haddii la qabsado waxay ka dhigan tahay Noonurgood iyo Aadan Yabaal inaysan Al-Shabaab sii joogi karin oo waayahoodii halkaas isugu soo dhamaaday
aad baa u mahadsantahay saaxiibayaal wax walba ku soo kordhay xaqiiqooyinka rasmiga ah iyo wixii ugu dambeeyay halkan kala soco channelka xaqiiqo production ayaa si toos ah naga daawanaysan isha ku hay yaan lagaaga sheekeyn isha ku hay yaan lagaaga sheekeyn aad baa